waad mahadsantahay xamse daawadeel kusoo dhawaada telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada stochom ee cariga swiden madaxa u qaabilsan dalka somalilan iyo dalalka skandinabianka dhinaca ganacsiga michael tostonson ayaa sheegay islamarkaana si weyn u soo dhaweeyey heshiisyada dhexmaray magaalada stochom iyo magaalada hargeysa caasimada dalka somalilan michael toshtonson oo u waramay telefishinka qaranka somalilan ayaa sheegay booqashada wafdiga somalilan ee kusugan dalka sweden in uu furo u yahay xiriir ballaaran oo dhexmara magaalada stockholm iyo magaalada hargeysa taasoo uu sheegay in ay faa-iido weyn u leedahay labada dhinacba michael toshtonson oo arinkaa ka hadlaya ayaa waxa uu yihi sidan And uh, I want to take this opportunity to thank and uh, send my greetings to all my friends in Somaliland. And uh, I'm very happy to hear about your successful elections. And it's so good that you continue the struggle for democracy and development. And I think that these meetings in Stockholm. Uh, together with uh, the city of Stockholm. It's very important for Hargeisa for the future to spread awareness about the successful work that you have been doing in Hargeisa uh, to develop uh, the, the city as well as all the country of Somaliland. And we are looking forward to a bright future together in cooperation with Sweden and Somaliland. How important the uh, uh, relationship in two capitals, uh, Stockholm and the Hargeisa, how is uh, in important in Somaliland and Hargeisa city? I think it's very important, but not just for Hargeisa city. But it's very important also for Stockholm to learn from their successful journey in Hargeisa, to create democracy and to rebuild the the city after the destruction after the war. So, so, we in Stockholm also have a lot to learn and uh, to, to cooperate and to develop uh, the work for human rights and democracy. It's very important, but we are very, very impressed also with the successful work of AGESA so far. It's a lot of work to do, but uh, also a lot of things have been achieved. waxaa iyaduna si weyn usoo dhaweysay kulamadii dhexmaray wafdiga somalilan iyo magaalada stockhom madaxa ugu sareeya xiriirka caalamiga ee magaalada stockhom lisa oo ku tilmaantay xiriir dhexmare magaalada stockhom iyo magaalada hargeysa inay fura utahay sidoo kale xiriir ballaaran oo labada dal dhexmara lisa ayaa waxa ay sheegtay inay si aada ugu qanacsan tahay heshiis dhexmara labada dal islamarkaana ay usoo dhaweyneyso xafiis cusub oo ay magaalada stochom ay ka furato magaalo madaxda dalka somalilan det kens fantastiskt ruligt at det kom en so stor delegasun o vi er okso veldit hedrade ober at borymestan ok hans kollegur kom til os hay-adda jamciyadda qormaha ka dhexeysa laanteeda xuquuq al insaanka ayaa si weyn u cambaareysay weerarada ay ciidamada suuriyiintu ay ku hayaan dadka shacabka reer suuriya ee ku dhaqan dalka suuriya هيا ده شيء ميدا قرون ما هكذا حيث اللان تيد حوال <سؤال> كأكو شرط المجال جنيف أيضا كإسوي سرلان أيها هل أسوي حكومة دوادا أو أي شيء إن أي فرحة كل شرط حسوق إسلام مركان أي باب إسد الدنيا يدد كسوريا هيا دش ميدو قروما <applause> هكا دا حيس اللان تيدا حقوق الإنسان كا أيا سيدو أي شاكتي إن عالم كاللوغة باهاية هاي إن أي تلابو ين إفرق لين توس اللغو سمايا ودن كا سوريا سمر كاللوشي تشوشي ديغا فرحة بضان إكاقل ودن كا dhinaca kalena xoogaga isbahaysiga wadanka suuriya ayaa gaashaanka ku dhuftay wadahadalada la filayo in ay ka bilaabmaan wadanka turkiga iyagoo qaadacay islamarkaana sheegay in aanay ka qeybgeli doonin wadahadalada la filayo in ay ka furmaan magaalada ankara ee wadanka turkiga shirkan ayaa sidoo kale waxaa lagu cambaareeyay faragelinta milateri iyo saanada milatari ee wadanka iiraan uu siiya dalka suuriya iyadoo sidoo kalena loo digay ururka xisbullah oo isaguna haatan kusoo biiray dagaalka suuriya oo la sheegay markaa in ay tani markaa sababi karto in ay xoogag hor lihi marka ay ka qeyb qaataan diriirta kasocota wadanka suuriya waxaa maxkamad magaalada london lasoo taagay ninkii dhowaan ku gowracay askariga ingiriiska a magaalada london ee xarunta wadanka boqortooyada ingiriiska maxkamadan ayaa waxaa la filayaa in ay mudo socoto iyadoo ciidamada booliska wadanka ingiriisku ay haatan ku tara jiraan islamarkaana ay baaritaan xoogan ay ku hayaan dhamaan xiriirada ninkani uu sameysi markaa loo ogaado bal in ay jiraan cid ka caawisay markii uu u geysanayay askariga ingiriiska dilka foosha xun dhinaca kalena maalintii arbacada oo ku beegnay todobaad markii qoorta laga jaray ninka ingiriiska ah ayaa waxa ay dad aada u tira badan isugu soo baxeen shaaricyada iyo goobtii uu dilka uu ka dhacay iyagoo markaa dadka barordiiqda ka qeyb qaatay ayaa waxaa kamid ahaa dad islaamo aada u tiro badan oo ka cadhaysan askariga ingiriiska sida waxashnimada ah ee loo dilay iyadoo la sheegay masaajida fara badan oo ku yaala wadanka britana in si weyn looga dhaleeceeyay dilka foosha xun ee markaa loo geystay askariga britanka ah oo ku socday xiro milatary saraakiil sarsaro oo iyaguna u hadlay xukuumadda wadanka britain ayaa sheegay dilkii loo geystay askariga britishka ahi in aanay saameyn ku yeelanaynin wada noolaashihii ummadda islaamka ah iyo dadka kristanka ah ee ku dhaqan wadanka britain isagoo sheegay in aanay habayaraatay jirin ifafaala muujinaya in ay colaad dadka britain ay u qaadi karaan dadka islaamka ah ee ku dhaqan wadanka britain